jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada jidda ee waddanka sacuudi carabiya ayaa kulan ay halkaasi ku qaateen gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka banaadir waxa ay ka soo horjeesteen in la dhisto jardiinooyinka iyo meelaha bilicda kala duwan ee magaalada muqdisho gaar ahaan meelaha danta guud haddaba kulankii arrintaasi looga hadlayay waxaa warbixintan inooga soo diray wariyaha soomaali channel cabdicasiis kulmiye shirkan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda gobolka banaadir kaas oo looga soo horjeeday in la dhisto meelaha ay shacabka leeyihiin sida jardiinooyinka iyo garoomada ayaa xalay tole waxaa lagu qabtay lataan iyo hotel ee magaalada jidda shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada ka soo jeeda gobolka banaadir gaar ahaan injineer yaasiin maxamed barre diyaar u ahaa isla markaana dhiso maalgeliyo jardiin ku yaalo floransa mar labaad mar saddexaad mar afraad inaan caalamka oo dhan ay ogaadaan inaan ahaynin muwaadina ee u taagan in uu dhiso jardiinka floronso wuxuu ahaa jardiin weligii buu jardiin ahaa marka waxaan rabaa inaan dhiso qarash alla qarash ku baxo naqshad allaala naqshadday u baahato dhallinyarada iyo waxgaradka iskugu yimid shirkan ayaa waxa ay dhammaantood ka soo horjeesteen isla markaana hoosta ay ka xariiqeen in meelaha gaarka aan loo lahayn oo bulshada ka dhexaysa ayna cidna isticmaali doonin si gaar ah qoray inuu jirdiinkii ummadda ay ku nasanaysay ama halaga yimaado xagga madaxtooya falarasa agteeda waa macruuf in uu ni yidhaahda anaa iskale dan guud meela raalli kama nihin waa ka soo horjeednaa haddii tarsan lagugu qalday guddoomiye haddii lagugu qalday dib ugu noqo guryo badan in la duminayo waan aragnay hadda maxaa keli in guryo la dhisada oo sharci darro hadda oo la dhiso guri sharci darre eh wallahi waxaan leeyahay taas mid ay la socdaan madaxda dowladda ma ahan isleeyahay maxaa yeele madaxda dowladda dad dulmi yeelaya ma aha maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa meel bulsho ama darjiin loo aqoon oo mataqaana ummadda ay ku baashaali jirtay ama ay ku bari jirtay in shaqsi inuu dhistaa ama inuu warqad u samaystaa horta waa qalad waxa weeye meesha dadweynaha leh ma dhici karto lagamana samayn kari maayo meel dadku leeyaha kale lagama samayn karo yaanan beenaynin maadaama fanaaniintii weyneedna ay noo joogto deeqana ay soo dhaweysay duqa magaalada tarsan oo soo dhaweeyey waxaan ka baryaynaa in la ilaaliyo bilicda magaalada muqdisho marka haddii aynan ahay jaaliyadda ku nool dalka sacuudi arabiya waxaan aad iyo aad aan ugu soo horjeednaa in la dhiso darjiinooyinka gobolka banaadir khaasatan forolosa hadda shaqada ka socoto in la dhiso taas waxaan u malaynayaa inay tahay guddoomiyaha banaadir iyo gabadha u talisa gobolka degmada warta nabadda in ay ka rideen ishii keliya ay lahayd warta nabadda injineer yaasiin maxamed barre ayaa waxa uu ka codsaday xukuumadda federaalka soomaaliya xubnaha ugu sarreeya guddoomiyaha gobolka banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka in ay dhowraan meelaha caamka ah sida jardiinooyinka marka markii la yidhi dadka qurba joogta waa inay soo noqdaan qiira ay qaaday waxaan is yidhay maadaama aad injineer tahay dalkii aad maaratay wax ku soo baratay waxaa waaye waa inaad wax ka geysataa waxaan sameeyey warqad dalab ah waxaan kala hadlay halkaas magaalada muqdisho dad joogay oo warta nabadda degan waxaan yidhi waxaan rabaa inaan jardiinkii floronso aan dhiso naqshadiisa aniga ahaayo dhowr maalmood ka bacdi in la yidhi war ma qabtaa maya jardiinkii aad rabtay inaad dhisto nin baa la siiyey oo dhisanaya oo ay siisay dowladdu waxaan idhi dowladdu wax dhiibayso oo jardiin dhiibayso oo haddana leedahay maaragtay waxaan rabnaa inaan bilicda waddanka isku soo noqono oo gobolka la qurxiyo wax suurgal maaha sawirkaas hadda kolley sawirada badidooduna waxaad ka arki doontaan warbaahinta ayaad ka fiirsan doontaan warqadihii lasoo sawiray waa kuwaasaa jidkii floronso oo macruufka ahaa ninkii yaqaan ayaa yaqaano marka dhulka sida ahaay oo aan maaragtay aan ku soo waxbartay anigoo raba inaan dhiso diyaar u ah qarash walba ay kalifto aanan lahayn dowladda hoos ha dhisto aanan lahayn maaragtay guddoomiyaha gobolka ha dhiso ayaa waxaa laygu jawaabay nin inta la siiyo la yidhaha waa la dhisa markii dhagax lagu soo dejiyey waxay ahayd qofkii ka qiirooday ee joojiyey waxay xayirneed saddex maalmood afar maalmood bay xayirneed ninkii la siiyey ee la yidhi dhiso waa uu baxay guddoomiyaha gobolka banaadir ba u tegay wuxuu yidhi meeshii waa laga joojiyey lakiin warqadii aan hayaa dhammaan gud waxaan ugu soo bandhigayaa saxaafadda waxa uu ku yidhi warqadabaad haysataa ugeed deeqo warqadaha tus guddoomiyaha gobolka ayaa siixay dhe ogaal waxaa igu soo gaartay deeqa inay markii dambe fasaxday abtunow waxa waaye guddoomiyaha gobolka banaadir waa u joogaa waa tegi kariyaa
جردين كيف لرنسو نسمع قصة عضو قبل قبل حفلة دايا وحى قصو قبل قبل ذي جو يادو سرية أيضا دلني هذا هل كان سكوت تيم داقون يهانين تي إنجنيرة ذا يوح جارد كجالية ذا سومالي ذا مجال ذا جدا يقعد صدان قدومي ها قبل كبنادر يا ملحد سرية الدولة ذا إني أرنتا وح كقبتان إسلام أركان فرجلنا يقص ميان عبد العزيز محمود كلمية تلفزيون كعالمي جا سومالي شانل لاتانيا ريستورانت.